casharkan waxaan ku baranaynaa mambas oo ah qaawan qashiirka. Mambas waxaa sababa virus occur mostly in children of primary school age. badanaa wuxuu ku dhacaa ilmaha yaryarka ah oo dugsiga dhexe dhiganaya. In the incubation of period is the time between catching the mambas virus and starting to show symptoms. Incubation period oo ah xaaladda qofka markuu ku dhaco cudurkan ilaa astaamuhu ay ka soo muuqanayaan ayaa wax la yiraahdaa incubation periods. Tusaalahan qofka cudurka ayaa ku dhacay. Cudurka weli calaamado kama soo muuqan. Cudurkan intii calaamadu ka soo muuqanayaan inta u dhaxaysa ayaa wax la yiraahdaa incubation period. It usually takes about 20 days. Intaasna waxay qaadataa 20 maalmood. 20 maalmood gudahood ayay calaamaduhu kaga soo baxaan. Signs and symptoms of mambas. Calaamadaha uu leeyahay ama astaamaha uu leeyahay mambaska cudurka la yiraahdo. Soft swelling below the ears oo ah barar khafiif ah oo ka soo baxa dhagaha hoostooda behind the jaw iyo daanka hoostiisa. Starts on the one side wuxuu ku bilowdaa hal gees, hal dhinac ayaa barar ku bilowdaa. Later spread to the other kadibna wuxuu u wareegaa dhanka kale ee daanka. hadduu daanka qaybta bidix ka soo baxo qaybta midig buu u wareegaya oo labada dhinac way bararayaan. Belly pain oo ah qofkii oo caloosha xanuunto. In children of 11 and in adults oo ah ilmaha yaryarka 11 sano ka weyn ilaa dadka waaweyn cudurkan markuu ku dhaco caloosha ayaa xanuunta. In males ragga painful swelling in the testicles ragga ayagana waxa barara xiniyaha. In females dumarkana painful swelling waxa barara in the breasts naasaha. Swelling usually disappears bararkani badanaa si iskiis ayuu baabaa within 10 days 10 maalmood gudahood. In children ilmaha yaryarka ah mambas is usually mild. Ilmaha yaryarka cudurkan way ka caafimaadaan. But laakiin in adults dadka waaweyn it comes sometimes badanaa cause in males weliba ragga waaweyn wuxuu ku sababaa sterility oo ah madhalays. Transmission oo ah siduu ku gudbo cudurkan. Mambas transmitted person to person. Cudurka mambaska la yiraahdo wuxuu ku gudbaa inuu qof ka tago qof kalena u tago through the air isagoo maraya hawada. Wuxuuna ku gudbayaa by infected droplets dhibco ka yimi qofka xanuunsan oo qofku markuu hindhisadaas dhibco ishaadu qabaneen ayaa dabashinta soo qaado adiga ku keenaysa. It can also enter the body through the direct contact. sidoo kale cudurkan jirka wuxuu ku soo gali karaa in si toos ah lagu taabto within mambas infected person qofku ku taabanayna uu yahay qof cudurka mambaska qaba. sidoo kale wuxuu ku soo gali karaa by eating from utensils they have used oo ah inaad wax ku cunto weel oo isticmaalay qofka xanuunsan. Control and prevention oo ah sida loo kontrolo loogana hortago. Mambas can be prevented and controlled by. Mambaska waxa looga hortagaa loona kontrolaa ensuring in la hubiyo that homes guryaha and other buildings iyo dhismayaasha have adequate ventilation inay leeyihiin hawo qaadasho nadiif ah. There is no overcrowding wax ciriiriyan ah uusan ka jirin. halkan waxaa loola jeedaa guryaha iyo dhismayaasha waaweyn waxaa laga rabaa inay yihiin kuwo hawo qaadasho nadiif leh. sidoo kale cudurkan wax looga hortagaa by taking MMR inuu qofku qaato talaalka la yiraahdo MMR. waxaa loo soo gaabiyaa measles, mumps and rubella. Vaccine waxaa loola jeedaa talaal. halkan waxaan soo gaarnay treatment oo ah sida loo daweynayay. Aspirin can be taken for pain and fever oo ah qofku wuxuu qaadanayaa dawada la yiraahdo aspirin wuxuuna ka qaadanayaa pain and fever xanuunkii iyo qandhadii. sidoo kale qofku wuxuu sameynayaa soft nourishing foods are best oo ah qofku inuu qaato cunto wanaagsan oo nafaqo leh. sidoo kale cudurkan waxyaabo lagu daweeyo wax ka mid ah and mouth washes inuu qofkii afkiisa si wanaagsan u dhaqo. Assist in keeping the mouth clean taasina waxay ka caawinaysaa inuu afkiisu mar walba nadiif ahaado. halkan waxaa loola jeedaa qofkii inuu afkiisa cadaydo waxay ka caawinaysaa afkiisu inuu nadiif ahaado waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu daweeyo cudurkan. waxaan rajeynayaa marka inaad fahantay cudurkan iyo calaamadihiisa iyo waxyaabaha looga hortago iyo dawooyinkiisa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.